طاوله القيبتنا قيبت لبعض ورك وعلى عند نسيت كنا يطون لباتن لباتن يكو دوشن قيمه له واحد سدو كلنا برامج كان ما حسنا انه سو صدا عددك افكارته ددك الصوماليه دي سو ديبتين هورفدي ميديا جيمركا سي داوده ياشن قيمه بدن انتو كغادين سو دينينا ايو عودكو اد وبدن يهن اد توي بدن يهن ددكنا اد ياد بي اوو مهتن يهن سداي افكارتوده اوو سو ديبن يعني ايو خره ايو مركا سي سي اخلاقيات له وهدليا دبان وحن اد ياد اوو فرحسنها ان ددك كخرن هورفدي ميديا ايين رنتي دد اد يا اد يا اد يا اد اد وفهنسن سدا ما انت دنيدو اسعوتو runtina aad iyo aad baan arintaas ugu faraxsanahay uguna faanayna idinku faanayna hadii ay baydmo dhamaantina waxaan wada rajaynayna in dadkeenu ay bartaan shuruucda kala dambeynta in ay bartaan dalnimada si loo ilaaliyo iyo dawladnimada ayadoo oo xaba yaraatay shakhsi jacaylaysi iyo group jacaylaysi iyo qabiil jacaylaysi uusan adduunka dabar wax la qaybsada ka dhigi karayn isla markaana hadii qabiil waxaan tarayo ay mar hore itaas waxaan tar lahayd in madama ina farta kisanada ugu dambeeyay inuu arintaas ka shaqeynayay dowladna qiimaha badan ee Saudi Arabia waxay ku dhawaaqday in ay dib u furi doonto magaalada Doha ay ka furi doonto xaruntii diblomaasiyadda isla markaana ay diri doonto diblomaasiyinteedii ugu badnaa ee loo diri karay laba dal oo xiriirkaad buux u dhaxay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Saudi Arabia Amir Faisal bin Farhan ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda oo dhan ay leedahay in labada dal xiriirkooda ay muuqdaan inay ka dhabtahay in la hagaajiyo isagoo warfidiyada kula hadlay caasimadda dal كبيات ايا وحا ويري دمانتد وحا ايدي شيغنا ان ارمان ايهين وح كليه او كخرن استيارين ايوري اغابيد تصانهان سفارده دب بورك لوغا جافو لا هاجاجيو اي ان سيدو كلي اي نوقتو ايوري ان اي سو دياريان دولانسينتو ان قلقلان وحو يري وحا قادنا سامالما غودهود وحانا نفري دونا ايوري خرنتين دولانسياده مغالده الدوحة يا حنوت دلك قدر انغو دمهستيرنا ايوري دمان ارمها لو باهان ياهي دغ وحا دينا تاغنا وزيرك ارمها دبد دلك اردن ايمن سفادي كاسو اسغونو كمهديي ان علاقات كا دلالكا ولالها اي سو نوقدي خليج اي كدغنتاي ان قيب كميد دباتوينكا عربت الحلي سكستو نوقته ودنيعيده ayaa waxa ay sheegeen in ciilaaqadkoodii diblomaasiyad ay si xoogan u soo rogeen sidoo kalena isku furka hawada dhulka cirka iyo badda ayaa dib u bilowday iyadoo qoysaska saaxiibada iyo waliba dadka eelka ay wada wadeenayaan labada dal dalalka Imaaraadka Carabta Bahrain iyo Masar ayaa iyaguna saaso kale yeelay bishii June sanadkii 2017 afar sano ka hor ayay markii ciilaaqadka diblomaasiyad ay dalalkaasi u gooyeen dalka yar qadar isla markaana ay ku soo rogeen xanimaad dhinaca ganacsiga dhaqdhaqaaqa diyaaradaha iyo hawada taasoo dunida oo dhan ay markii dambe isku hoggaansamay salaayeen arrimaha diblomaasiyadeed oo dhacay dalka Soomaaliya ayaa markaasi waxa uu ka mid noqday dalalkii diiday inay ku kala biiraan hase yeeshee 4 sanoad kadib ayaa u muuqata in arrinta warka la qaraabeyay isla markaana la xaliyay shirkii ka dhacay bishii in ku jirnay Janaayo 5teedii magaalada Lacuule ayaa waxa uu u muuqday mid aad u balaaran ayadoo madaxweynaha dalka Mareykanka uu isku ciimaamaday guusha ah inuu isagu ka dambeeyay halka dawladaha carabtu ay u meeriyeen heshiiska in uu soo duuduucay dalka Kuwait ilaa iyo amirkoodii hore dhintay iyo kii dambe oo aan ka tanaasulin inuu si wada shaqeynta halka waxaan tawadiyal wararka waxa la dhin aad u naseeyay dalka Azerbaijan waxa ay ku dhawaaqeen in ay ground diyaaradeed oo balaaran ay ka dhigax dhigeen dalka gudaha dalkaasi gobolkaasi Karabakh ee dalkaasi ay xoreeyeen magaalada Sushi ayaa waxa la arkay Fasuli Shusha Highway leedahay ayaa la arkay magaalada Fasuli degmada weyn oo ground uu ka dhagax dhigay madaxweyne Ilham Aliyev kaasoo balan qaaday in dib u dhis baahsan lagu sameeyo doono dhulka ay baabiyeen ciidanka cadawga ah ee la jabiyay ee Armenia sidoo hadalka u dhigay madaxweynaha oo ku jooqan dharka military ayaa sharafad uu ka buuxo markaas Shamit Thomas Sibit waxa uu ku shubay qaybta loogu talagalay inay terminalka noqoto iyadoo ay la socotay xaaskiisa oo iyaduna dhar military ku jooqan arintan ayaa waxa ay u muuqataa mid kor loogu qaaday hunta dadka halkaasii lagu haystay sanadaha faraha badan wuxuuna sheegay in budget ama miisaaniyad gaar ah loo ansixiyay gobolada la xoreeyay gaar ahaan ayuu yiri deegaanka ay ka mid tahay Axmedi Bailey iyo Fasuli iyo aaga weyn ee isku xiri doona garoonka ayaa noqon doona 2.8 km sida ay sheegayaan wuxuuna noqon doonaa mid kale oo ka noqda airportada caalamiga ah ee waaweyn tani waa mid kale oo muhiim ah waana mashruuc horumarineed gobolka in xoreenay gaar ahaan waxaanu furi doona Fasuli International Airport kaasoo aanu ka dhigi doono mid ka mid ah kuwa dalka ee lagu dhaato ayuu sheegay halka daga socon dawadii la wararka waxaana dhinaca dunida ciidanka dalka Britain waxay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin spandig ay ku soo bandhigeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Pai ee haatan uu ku shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya halkaasoo lagu soo bandhigay 500 oo askari oo ciidan ah oo ciidanka tanay tabare ciidanka ayaa noqday ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya waxaan la sheegay in ciidankan qaybtoodii ugu horeysay oo 113 askari halkaas tabar lagu soo xiray sida uu korsi horeysay uu ku soo dhawaaqay warbixintii laga soo saaray wasiirka wasaaradda ciidamada ee loo yaqaan James Happy Mr. Happy ayaa sheegay in dalkiisu ay ka go'antay in ciidamada Soomaaliya tayeeyaan ciidanka Somali National Army ayaa bari ugu dambeeyay oo dhan dalal badan ay u darban yihiin inay tabar kooda ka qayb qaataan ciidankan ayaa la sheegay in 8 toddobaad oo la mariyay ayaa la ilaalisay aad oo ah
meer saraa taasoo la baray ayaa leh habka aasaasiga ah ee lagu hortago kooxaha jihada doonka wasa warbixinta lagu qoray sidoo kale waxa la yiri kooxaha wax qarbada in ay iska caabiyaan iyo in ay sameeyaan samata bixin iyo in ay isbadbaadiyaan ayaga laftooda ciidanka dalka Soomaaliya ayaa bari ugu dambeeyay oo wuxuu wajahayay markaas tababaro xoogan iyadoo dawladda dalka Turkigu dhawaan sheegtay in ay 150 askari oo ay sii doonto tababarka ugu sareeya dunida ee haddii ciidan bil aadan la siiyo ay noqon doonaan qayb kale tani waa talaabooyin kale oo ina tusaysa balanqaadka dalka Britain ee uu go'aansaday inuu Soomaaliya amnigeeda iyo kala duminanteeda iyo xasiloonida dadeed uu ka qayb qaato taasoo lagu la dagaalamayo laga hortagayo kooxaha argixisada ee ku ah ayaa leeyahay khatarta danaha qaranka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa Britain ee arrimaha dibadda ayaa lagu wariyay taliyaha ciidanka tababarka ka qayb qaatay ee dalka Britain Colonel Andy Warren waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in ciidanka Somali National Army ay noqdaan kuwa isku diyaariya inay qaataan wuxuu ku sifeeyay doorka la doonayo aad baan ugu mahadinayaa cutubka lixdanaad ama qaybta lixdanaad ee ciidanka maanta halkan taagan kuwaas oo soo bandhigay ayuu waxay ku sifeeyeen wuxuu ku sifeeyay taliyuhu tababar aad u sareeya iyo waliba sida ay diyaarka ugu yihiin inay ka qayb qaataan tababaro iyo waliba hawlgallo lagu sifeynayo dalka wuxuuna sheegay inay tani muujinayso sida dalka Soomaaliya iyo da'yartiisuba ay u diyaarsan yihiin in ciidamada ku biiraan hagaag dawashan qiimaha badan wararka oo caalaa dhinaca dulansiyada dunida wararkii ugu dambeeyay ee caalamka dhan aan ku siqo wararka oo caalaa dhinaca dulansiyada ee dalka Russia ayaa waxa ay soo direen markab maraakiib dagaal ah oo dagaal doona oo loo soo direy dalka Suuriya ee dhibaato xoogan ay ku hayaan qaar ka mid ah maraakiibta markabka weyn ee Dmitry Rogojev ayaa badda madow kasoo gudbay isagoo marinka Bosporus iyo marinka kale caalamiga ah ee Dardanelles kasoo gudbay una soo jeeda badda militaryanka qaybta ay leedahay dalka Suuriya warmurtiyada ciidanka dalkaasi Russia soo saareen ayaa la sheegay in raxan kale oo doonyo dheereeya ay galbinayeen markabka kuwaas oo ku biiri doona hawlgalka iyo saldhigyada waaweyn ee dalkaasi uu ku qotomiyay dhawaanahii ugu dambeeyay oo dhan dalka Suuriya baabay wararku waxay sheegayaan in arrintan ay muujinayso sida dawladda dalka Russia ay u daneynayso inay sabada dhigato qaybo waaweyn mashruucan ayay ugu yeedhay mashruuca awoodeynta ciidamada iyo sidoo kale kaabista wax lagu sifeeyay baritaanka ciidamada dalka Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha dalka Suuriya Suuriya ayaa bari ugu dambeeyay waxa dalkaasi uu ka wadi xasuuq qaado daran isla arrin qadiyada isla xiriidan dalka Faransiiska ayaa iyaguna waxay sheegeen in markabkooda baraha weyn ee diyaaradaha qaada ee Charles de Gaulle asaguna uu dhaqaaqi doono badda militaryanka oo bariyaha noqotay meel markaasi waraabo dareereen sida muuqatana qaybta bari ee baddaasi ayuu mushaaxi doonaa markabka iyadoo dalalka Faransiiska iyo Turkiga ay muuqdeen maalmihii ugu dambeeyay inay warka qaraabeenayaan ayaa waxa lagu faahfaahiyay ujeedada markabkaasi halkaas u tagayo inay ka madax banaan tahay khilaafka ayaa la yiri dalka Turkiga iyo Faransiiska iyo waliba dalka Greece Charles de Gaulle marmaritaankiisa halkaas uu ku tagi doono maalmaha soo socda ma aha ayaa la yiri mid aan ahayn oo kaliya in uu tagi doono banaan bax iyo wareeg uu ku soo wareegi doono badaha militaryanka iyo badda Indian Ocean ee qaybta Afrika oo dhan taasoo kamid ah ayaa leh hubinta iyo kormeerka caadiga ah ee maraakiibta noocaas ay sameeyaan markabkan xambaarsan diyaaradaha qumaatiga uu kacay ee Charles de Gaulle ayaa waxa la sheegay inay sidoo kale la socdaan cutubyo kala duwan oo ciidanka dalkaasi wasaaradda gaashaandhigga warmurtiyada laga soo saaray dalka Faransiiska ay ku saxaynayd haweeneeda hoggaamisa Florence Parly ayaa waxa ay u sheegtay baarlamaanka warqaday u dirtay in ay tani qayb ka tahay waxay ku sifeysay hawlgalka loo yaqaan International Military Operation ee kaasoo Mareykanka hoggaamiyaan oo ka dhana ayaa la argixisada iyo waliba kooxda ISI sida lagu yiri warkaasi Britaankaasi soo baxay ee qodobka ugu dambeeyayna dawladda qiimaha leh in qaybtan ugu dambeeyay dalka Ruushku waxa uu dawladda Mareykanka uu ku tilmaamay in uu ka rajaynayo madaxweynaha cusub ee la doortay in ay mar walba fuliyaan balanqaadkoodii ahaa in albaabada isku dhufanayaan xarunta dadka lagu dhibaateeyo ee Guantanamo Bay ee dalka ku taala Mareykanka haysta laakiin gacanta ku taala Cuba afiyanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi haweeneeda la yiraahdo Maria Sakharova ayaa waxa ay sheegtay inay wari uga fadhiyaan markii labaad oo balanqaad ay sameeyaan xisbiga dimuqraadiga maadaama madaxweynihii dalka Mareykanka Barack Obama uu balanqaadkaasi uu ku guuldareystay ay yiraahdeen maadaama haatanna uu sidaasi u balanqaaday Joe Biden waxaanu ka rabnaa in xaruntaasi 19 sanadood dadka lagu dureenayay Guantanamo Bay oo la amsay in boqolaal muslimiin halkaas lagu dhibaateeyay kuwaas oo la sheegay in qaarkood lagu qabtay dagaalo argagixiso ay albaabada la soo dhuftay inay mudantay saqrafa waxay tiri waxaan rajaynaynaa in maamulkan cusub ay mar uun bal noqdaan kuwo balantooda oofiyo oo ay meeshaasi xiraan isla markaana dhibaato halkaas joojiyeen hay'adaha xuquuqda insaanka ayaa dhowr jeer ku tilmaamay goobtaasi goob dhibaato iyo badal qaybta saddexaad qaybtay daawadayaan